midowga Yurub ayaa soo bandhigay deeq lacag ah oo kaga qayb qaadanayo dib u dhiska suuqa waaheen ee Hargeysa oo uu la burbursan dabkii ka kacay horaantii bishan. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxa warfaafinta midowga Yurub u qaabilsan bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa lagu sheegay in midowga Yurub uu lacag dhan 100,000 oo euro ku bixinayo maalgelinta bini'aadantinimada degdeg ah si loo caawiyo qoysaska nugul ee hantidoodii uu saameeyay dabkii ka kacay suuqa waaheen ee Hargeysa kowdii bishan. Dabkaasi oo sababay dhaawaca dhowr iyo 20 qof, burburka dhismayaal iyo meherada ganacsi, sidoo kalena abuuray cabsiya inuu hakad gala ganacsigu, kaasoo khatar gelin kara nolosha dad badan oo isugu jira beeraley, alaabiibayaal iyo dadka ka shaqeysta goobta suuqa. Midowga Yurub waxa uu xusay in maalgelintan ay si gaar ah ugu taageeri doonto ganacsatada dabaqada hoose ee dabkan ku waayay nolol maalmeedka ay qoysaskoodu kaga tirsanaayeen. Lacagaha ayaa qoysaskan loogu qaybin doonaa kaashahaan, taasoo ka caawin doonta inay ku iibsadaan cunto, biyo iyo inay dib u bilaabaan ganacsigoodii. Waxaa qorshahan mucaawinada ah si gaara mudnaanta loo siin doonaa dadka u nuglaaday saameyntii dabka, sida dumarka ay ku tiirsan yihiin qoysasku, dadka naafada ah, dadka buka iyo dadka da'ahaan waaweyn, ayuu midowga Yurub ku yidhi qoraalkiisa, isagoo intaasi ku daray in mashruucan saakulada ah uu socon doono muddo 4 bilood ah ilaa dhammaadka bisha August, ayna ka faa'iidaysan doonaan 500 oo qoys. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.